maxaa faraxaysiisa markaa ku margan mayno si hal mar ay inooga wada degaan ayaanan u jeclaystay mar kale in aan maxamed ku yidhaahdo hees noo qaad maxamedow heestaasina mid fadlakun baan ku yidhi magac gabdheer ha yeelato markaasa maxamed wuxuu yidhi gabdhaha magacyadooda ta igu dhow inaan soo qaban karaa waa iliwaad iliwaad iyo maxamed faarax xibdi haddii aan idinku dar weliba heestaa lafteedana waa jacayl dhabay ka dhalatay abwaan boon xirsi ayaa ereyada halaaburay hanaanka muusiga iyo codkana waxa idna kula jimicsaday oo kula duldhacay maxamed faarax xirsi iliwaad Thank you.
waxay ka dhalatay dareen daba dacay min beer ka degay bahdaasaday oo ku bacraabsaday anna markaa mar alla markaan qaaday buu waxay hor yimaada dareenkii dhabta ahaa heestaas ay ku timiyo ilmaa buu ugu soo joogtay waxay gaagtay.